kusoo dhowow bandhigeena aan weligiis laga xiise go'en ee sahanka nolosha. Waana ku faraxsannahay inaad nala dhegaysatid riwaayadda. Xalqadii la soo dhaafay, mukhallasiinta waa la ogaaday kadib markii ay dad caraysan deli gaareen warfaa. Talow, guddoomiyaha ma soo qaban doonaa oo ma qiran doonaan dembiga loo haysto? Maxaase mooga uga qorshaysan arrimahan? Kalkaalisa Maryam waxay sidoo kale rabtaa inay wanaajiso xiriirka kala dhexeeya soddohdeed. Mama Cali ma dhegaysan doontaa? Maxayse ku dambayn doontaa hawshooda? Amina waxay ku jirtaa xilli aad u adag oo waxay duugaysaa wiilkeeda. Kala soco halkan si aad u ogaato waxa dhici doona xalqadan sahanka nolosha. Fariiso oo ku raaxayso riwaayadda. حالكو ما فيعنا ما فيعنا حالكو ما قررنا هانتي عبد النور فضلاً استيشي مرحبا مارتي مرغا درت دينا هالك نوغو سوحي سيدا اسكو دجي يا موغي ما واحد أم لاي نيسا إن قدوميوه ومال اسكفر ديو أو نسانيو مايا مايا ما نسانيو إيه باريتانو أيو ودا قدوميوه ها وان فيلا يا أينو ننسان دون سببتو أما غالدي وما مولي أيا قس إيه ربشرة كسعضان manna san doono ilaa uu ka helayo jawaabaha uu baahan yahay. Haddii uu warfaana soo qabto moogo, waxaad ogaataa warfaa wuxuu ku haysi doonaa dembiyadii aan galnay oo dhan. Xabsiga qaraarkiisa ayaan dhadhami doonaa. Wax kasta waxay u socdaan sidii loogu talagalay. Mooge, adduunkee waaye midka aad joogtid ee wax kasta hay sidii loogu talagalay ay ka yihiin. Wax sidii loogu talagalay u socdaahi ma jiraan mooge. Madaxaaga deji, way inoo dhammaatay. Ganacsigani suuqa madow ayaana baxar ku galaynaayo ogowtaas. Weli ma dhammaanin ilaa ayaa hawsha ay meel isugu biyashubato. Weli wax dhammaaday ma jiro. La soco. Malaha waxaa fiican inaan iscasilo intaan lay ogaan moogow. Qorshahaasi waa toqonnimo. Oo ma waxaad rabtaa moogow in la i ceyriyo aniga oo gurigayga la ii diro anigoo weliba faramaran? Guddoomiyaha waxaa ka go'an moogow in la ciqaabo dadkii dembiyada geysta oo dhan. Markaan meel aan ku baxsan karno ilama aha inay jirto moogow. Warya, quustan iyo rajaxmadan aad sheegaysid maxay tahay? Waa nin raga iska dhig. Dagaal gondahagu ka dhashaa baa layidhi. Dagaal waa lama huraan haddaad nin raga tahay. Ha, Soomaali hore u tiri haruur caana waa lagu dhuftaa kaaga haafka ah. Rag gacanta lama horsaday walala hardama. Mooge, haddii aad guddoomiyaha u aqoon lahayd sida aan anigu u aqaano, sidaan u naxsanahay ayaad noqon lahayd run ahaantii. Hadda gurigaaga ayaa jooga lahayd oo alaabtaada ayaad daaqsan ka sii arursan lahayd weliba. Hoyooy, wadlo! Weligay kama tegi doona anigu daaqsan. Haddii uu qof ka tegayo, guddoomiyaha ayaa daaqsan ka tegaya, aniga maaha qofka ka tegaya. Taa la soco waryahay. Mooge, maqiyaali ayaad ku nooshahay adigu waanba kula yaabe. Waan ka xumahay inaan xaqiiqada kuu sheego. Qorshahaagii aad guddoomiyaha kursiga uga tuuri lahayd wuu dhicisoobay, waana nala ogaaday. Wax yar un baa dhiman xilligii uu warfaa magacyadeenna ku degli lahaa oo uu na wada sheegi lahaa moogow. Adiga xataa waad ii quursanaysaa. Anigu guuldarro ma ogolaanaya anigoon dagaalamin. Hayaay, war maxaad iga taqaanaa wari? Anigu rag waa iska dhaceeya. Dagaal waa laba huraan. U diyaar garow. Gartay moogow, waxaan rajaynayaa inaad labadeennaba inoo wada dagaalami doontid sababtoo ah guddoomiyaha waxaa ka go'an inaan xabsiga linta ku cabnay ogow. Ilaahay awriyo iiga dhig, waxaan ima runba ama waa riyo. Xaawakiin, miyaan riyoonayaa? Mise run weeye? Abshir wuu dhintay saaxiibey. Allah, aamina aamina, qalbiga adkaysa saaxiibey. Oo inta iska dhaaf, waxaani dhan waa run oo wax dhacay weeye. Qalbigayga wuu jabay saaxiibey. Qalbi ma hayo. Wiilkayga Abshir ayuu raacay qalbigaygii. 6 mitir oo dhulka hoostiisa ayaa lagu aasayaa Abshir.
صاحب سيده هديهن آمنا سيده هديهن صاحب نمعا ولي واي كوبا هانتهي ايه هدي اد اديكونا اسقلقل قليسو نمعا يا اقرب نقوني صاحب اسده جيبال حانونكا ايغا تنبطي حاوكيني ابشر هدا امبو اسبدل سمايي حتى بوتوينك اسكولكا سراعيي اوكعين الله ربيو oo buntooyinkiisa way soo fiicnaanayeen meel fiican ayuu marayay wuxuu lahaa mustaqbal ifaya haddana sidaan ayaa dhacday xaawo keenay ma nooli aniga waan ka xumahay aamina saaxiib runtii aad ayaan uga xumahay waa inaan wiilka aasna hadda xilligii duugta ayaa la gaaray xilligii duugta ayaa la joogaa saaxiib ilaahay u samiriyay iimaanisii maanta xoog iyo tamar iyo itaal ma haya xaawokiinay runtii maanta awood ma lihi aniga kuu jooga saaxiibe maxaa sidaa u leedahay ilaa marka ugu dambeysa waan kula jiraa oo garabkaaga ayaan ahaa waxbaha ka walwalin saaxiib Ali, waxaan karinayaa cuntadii ee hooyada ugu jecleyd. Waxaan filayaa inay jeclaan doonto. Waan hubaa inay jeclaan doonto. Waad ku mahadsan tahay midaas Maryam. Adiga mudan Ali, waa inaan sidaa sameeyaa. Waxaan ka wadaa xiriirkan uu soo laabtay, laakiin wali xiisad aad u badan ayaan dhex taala aniga iyo hooyada. Waxaan filayaa inay arintani tusi doonto in aan wax xumaan ah wadin markii furaha guriga aan ka soo qaato. waan hubaa inay ku farxi doonto heshiiska nabadeed ee aad gaarteen sidaas ayaan rajaynayaa cali ii soo dhiib bal yaanyadaas ma weydiin kartaa inay soo dhow yihiin in kala bal maryan isdeji wax kasta qeyr ayay ku dhammaanayaan waan isku dayayaa inaan isdejiyo ee waxaan rabaa in ay wax kastaba kaamil noqdaan insha allah way noqon doonaan insha allah adigoo cuntada karinteeda dhammee anigana guriga ayaa nadiifinayaa wax kasta qeyr ayay ku dhammaan doonaan xabiibti waad arki doontaa insha allah ani wallahi ma rabin inaan dilo walaalkay waxaan u malaynayay qori alaab alaabey ah cid ku eedeynaysa ma jirto nimco waan ku baryaa caadiska dhig sideen caadisaga dhiga wax yar ka hor waad arkaysay hooyaday weligeed kama soo kabsan doonto geerida abshir ma ogeen midaas waan aqaanaa hooyaday abshir zaa'id ayay u jeclayd abshir wuxuu agteeda ka ahaa qof aan qalad geysan oo qaladkiisa ma aysan arki jirin hadda aniga ayaa dilay waan ka xumahay saaxiibe hani waxaa fiicnaan lahayd inaan ku dhiman lahaa gudriinka fircooniga ah waxay ahayd inaan dhiigbax u dhinto markii ay ahayd asleexa dadkii goysay waan ku baryaa nimco sidaas ha dhihid runtay waaye haddii aan dhiman lahaa walaalkii xilligan wuu noolaan lahaa waxaa fiicnaan lahayd inaan booskiisa geli karo nimco waan ka xumahay khasaaraha ku soo gaaray anigaba sidoo kale macalimad bilan qaladkan oo dhan aniga ayaa iska leh shil ayuu ahaa maadan ogeyn inuu yahay qori run ah sidaas oo ay tahay ma ahayn inaan ku ciyaaro abshir ayaa igu dhahay qoriga warwareejinta ka dhaaf laakiin ma dhegaysan warkiisa waxaan sii watay ciyaartayda ilaa aan ka toogtay walaalkay waa fiicnaan doontaa waqti kadib nimco ma rabo inaan fiicnaado ee waxaan rabaa inuu walaalkay ii soo laabto waxaan alle adiyo reerkiin idinkaga baryaa inuu samar iyo iimaan idinka siiyo hadhow baan kaa soo war doonayaa nimco nabadey
هاني واد كما هتسنتها إنا تساحيب وناكسن ونقطيد هاني نبذي نبذي معلمت بلن نبذي معلمت بلن مايا أسكري ما أقبل يا مداس ورمحات كوا دور فان وانسوين قدومي كوحدة إذا أي حالة يهودان كرهدين يسي داقسن وحي وقتها إنو ميل كل بداي ومركا مسحر بيستعماليه كل بداي موحا سياد دوني سينا دي شاكتان وروحان معنا الدرهد أهم ما أقبل يا أنيبا وحان كاربا إنا داقسن أو دندب قدسيد أو دور فان كسو سيرتي وايو وافروها نقوه قامين دونا عدة صدر ستاي إيه مدحة دوها يساقا مركا وإلا سوهل أنيكاس هيا مدنه وان دادالينا انتي كران كينا وحي كران كينا اهم مرابو وحان ربا دادال ان لوكال هارم فرقي با اودها يلا بدا عرموت وشيك رقا كلاشا غينا يود دبعا مدنه اسكري كما بحي كرنو ان مخلصين تو اينو تشيسان و اينو ماديستان مروبا نفدن با لقوي مفهم يساميش اي وحمر ايان ميقان نفوض او كلا ايا كو بحي دون تاقع مها مخلصين تا مايا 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 wax naf ah oo kale lagu gooyin maayo anigoo fiirsanaya oo soo taagan ma ogolaan doon waan ku hawlanahay mudane gudoomiye waqti yar oo aan kula hadlo ma ii heli kartaa macallimad bilan fadlan soo gal gudaha waan sii baxaya anigu معلمة بلن ما حان كا عاو يا مانت قدومي ما دامو عان اهي معلن حتى ما اقانو سي ان او الالي عرورتاس ابشر وحو اها اردي جيجا نمعو اردي ديدا ما اهي ان قرقا سلكينا قري ما اهي انو هبسي دحيا لداخسن قدومي وان اوغاي وان نصيب درو واحد دعي رمتي وان نصيب درو ايو وليبا واح لغن نحو كوحد ايدو واحي سي ان هاقر لهين اوغا شغينا يان sidii hubka oo dhan looga sifayn lahaa daaqsan oo maxaa laga yeelayaa muqallisiinta hubka iibinaya ma iyaga ma la soo qabtay waan ku daba jirnaa goor aan dheereen ayaan gacanta ku soo dhigi doonaa ilaahay idinkiis inta goortas laga gaarayna maxaan u sheegaa ardaydeeda cabsanaysa ma aragtaa xaaladda arintaasna dhex dhigtay anaga ka macallin ahaan waan ku fahmayaa aad baan ku fahmayaa iskuulka waan ku soo mari karaa galabta oo waan la hadli karaa ardayda oo dhan u sheeg in ay dawladdu ka shaqeynayso arintaas midaasi ma idin caawinaysaa bilan waxaan u maleynayaa inay caawin doonto waayaha waayaha bilan waan iimaanayaa hadda waan sii baxayaa oo waa inaan tagaa aaska abshir si aan qoyskooda uga tacsiiyo waad ku mahadsan tahay inaad ii sheegtid walaaca ay qabaan macallimiintu bilanay sidan oo keliya ayaa lagu horumarin karaa daaqsan mar kale marka anaga ka bulsho ahaan aan si wada jir ah u shaqeyno marka arrin kasta natiijadu khayr ayay ku dhamaanaysaa sahanka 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 nolosha wax kasta waa diyaar oo way qurux badan yihiin cuntada aad ayay u qurux badan tahay zaaidna way u carfaysaa maanta marka waa inay hooyada iyo aabbahay halkan iskeenaan si aan u cunno maasha allah waa ku wanbo sidee tahay aabbe sidee tahay baaba cali oo masocodka ayaad soo boobsiisay oo waxaad ka soo tagtay maama cali aawa ayadii way yara xanuunsaneed waxay go'aansatay inay guriga iska joogto oo saas miya muxuu yahay xanuunka haya waxay tiri waxaan dareemayaa in uu hargab ahaayo marka waxay go'aansatay inay guriga iska joogto si aysan anaga dhan noo qaadsiin waa nasiib darro laakiin waad ogtahay inaan ahay kalkaaliso marka xoogaa cuntaha ayaan u sii qaadayaa oo waan soo fiirinayaa xaaladeeda caafimaad anigu fikraddaasi lama fiicna
sabab dib iguma aha. Dadkoo dhan ayaa cuntada u sameeyay oo xataa ayada way ku jirtaa. Sugbal aan digsiga ka soo qaaday jikada oo aan cuntada kala qaybiyay. Marka aniguna ayada ayaan la soo cunayaa inta labadiina halkan ku cunaysaan. Abu, anu fikradaan ilama fiicna. Abu, dhaaf dumarka dhibkooda xalistaane mar haddiiba ay cuntada fadhigeeda ugu geynayso. Abu, marina si fiican ayaan u qaanaa. Hooyana waan aqaanaa sidoo kale. Marka anigu xaalka lama fiicne, kulli waan arkaynaa kulankooda wax ka soo bixi doono. Hibo, diyaar ma u tahay inaad aadid aaska? Maanta waan murugooday. Cunug yar oo saqiir ayuu ahaa Abshir. Waan aamini lahaa inuu dhintay Abshir. Waan ogahay. Waa wax laga murugoodo. Sababtoo ah, maalintii dhaweyd unbay ahayd markii anagu ah ciidanka ilaalada xeebuhu aan ka soo badbaadinay howlgalkii burcad badeednimada. Maantana wuu naga tegay oo na lama joogo. Maskiintii Aamina ma ahayn hooyo ilmaheeda duugta ee waxay ahayd middaas cagsigeeda inay dhacdo. Haddii aan mukhalasiintaas aan la soo ogaan, waxaa laga yaabaa in xaaladda daaqsan ay faraha ka baxdo. Ma ka warqabtaa in warfaa la soo xiray in kale? Weli way raadinayaan. Haddii ay saaxiibadiisa mukhalasiinta ah ay isoo gurma lahayn shalay, maanta isaga ayaan duugi lahayn. Isaga waayo qofka la rabo inuu dhintay Abshir ma ahayn. Waan ogahay, guddoomiyuhu waa inuu cadaadis saaraa ciidanka booliiska si ay u soo helaan dadkaas. Haddii kale bulshadeennu waxay dhihi doonaan ninaan shantaadu ka celi sharci kaama celiyo oo iyaga ayaa gacantooda ku soo qaban doona warfaa. Haddii ay sidaas dhacdo, wax fiican kama soo bixi doonaan. Waan hubaa in guddoomiyuhu uu dadaalayo intii karaankiisa ah. Inna keen aan baxne. Sahanka, sahanka, sahanka nolosha. Gudoomiye, waa ku mahadsantahay inaad noo timid. Fadlan gudoomiyaha soo dhaweeya si uga hadlo kaalinta dawladda daaqsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bulshadeenna reer daaqsan waa idin salaamay. Xaqiiqdii maanta waa maalin murugo badan. Waa maalin daruur madow ay korkeenna eegaagto. Waxaan u imid inaan u tacsiyeeyo Aamina iyo Joofle. Runtiina waan ka xumahay geerida ku timid wiilkeenna yar ee Abshir. Abshir wuxuu ahaa wiil yar oo soo kacaya oo ku jira xilliga ugu fiicnayd noloshiisa. Bulshada reer daaqsan waxaan u sheegayaa in aynaan ogolaan karin in la soo gaabiyo oo la gooyo nolosha dhallinyaradeenna oo ah madaxda mustaqbalka. Ma ogolaan karno, kuwani waa caruurteenna iyo mustaqbalkeenna. Dowladda daaqsan waxay si aan hagar lahayn uga shaqaynaysaa sidii loo soo qaban lahaa mukhalasiinta sida qarsoodiga ah magaaladeenna ku soo geliya hubka. Ma ogolaan karno middaas. Waxaa la gaaray xilligii aan ka hortegi lahayn. Haddii qof idinka mid ah uu hayo warbixin ku saabsan meesha laga heli karo dadkaas xunxun ama uu jiro wax shaki ah, fadlan waxaan idinka baryayaa noo kaalaya oo nala wadaaga warbixinta aad haysaan. Na caawiya aan idin caawinne. Ugu dambeynna waxaan leeyahay, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo wiilka yaraa ee Abshir ee la dilay. Wuu furan yahay soo gal.
ماما علي كور حالتها العافمات محا ما واحد أتمت إنا صوفي رس إنا دنتيو إنكله مايا وحن كوكا نعنطو بابا علي أي إيشيغ إنا دي رح نسنسد شهيدان واكف يوبها إله باما هدله ما فهمين سو أذيك مرة من إنا نويل كيغ صوبوغن سو سبب تاسما هين سبب تاعد فراح إيغ سو قادي أو أد شروط أدك أغو حرتي إنا ذن قريقاغ كسو اللابن أدو فراح لغسين وحن كوضا جبري فرينت هذا سعة أيام أفهمي ماما علي وحان جينا يا إن أن ولا جندون حرير كان مجعل الدقالك سيدا استرتاد أيا إلا أي هل كان أن أؤمد أو عمتد أن كوكر يكوه كان أو موحد أمالين إسا إنا آمين دون عمتد أذي سوكرسي سيدين كو أغانا يا إني سميسان تهي ماما علي وان كبر يا يا أني قوان دادالي مال لحي أن اسكوكو إمانا سي أن اسكو فهنو وحان مال لحي اسكوكو إمانا إنو مجرتو البابك إيجدك بح ولقا مكو أقون سنان دونو إنا تهي قبر أن صده أو أهي وان كبر يا ماما علي وحان جعلان لها إن أن حرير في عن كل ياشو وحان تهي صده دي أني حق يغوا كرمة قبري قر يغيق بح ولقا اسم فهم دونو waxa ku fiican in aad adkaysato duqyahay sababtoo ah aniga meel uga ma socdo gurigeyga waxaan u joogaa in aan reerkayga xajisto hadii aad jeceshahay iyo hadii kala waday ku taala sahanka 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 ee waran gudoomiye warfa maxaa jira sidee ku soo dhaaftay ciidanka amaanka ee ku raadinay waxa jirta maamah aan ah oo tiraahda wax la tabcada dadba ugu fiican ya oo muuhad igu faanaysa maamulkaygu inuu yahay musuqmaasuq hawlgal falsafada ku saleysan uma imaanin halkan gudoomiye anigu halkan waxaan u imid inaan heshiis kula galo heshiis diyaar mooto war anigu dambiilayaasha heshiis lama galo wariyaha sidee ay la hadlaysaa haye marka ma waxaad rabtaa inaan iska baxo maxaad rabtaa idhagaysa gudoomiye waxaan ku siinayaa warbixinta aad u baahan tahay oo dhan waxaanse kaaga bedelanayaa xabsi muddo gaaban ah heshiiskaas ma ila gali kartaa oo ma iga aqbalaysaa arrintaas waan dadaalay intii karaankayga maama Cali laakiin way iska muuqataa oo dadaalkayga kuguma filna waad ku saxantahay midaas wax xaggaaga ka yimaada oo igu filan karo ma jiro mana jiri doono hayee waxa ku roon in aad xanaaqaaga meel iska dhigtid sababtoo ah sidaan kuu sheegayba aniga reerkayga uguma tagi doona adiga darta iyo inaad jeclaan doontaba waa wax adiga ku yaalo oo mu waxaad u malaynaysaa inuu Cali adiga iga ka dooran doono xaqiiq waaye taas marar hore oo badan ayuu sidaas sameeyey marka waxaa ku roon in aad la qabsatid waan ka daal wajigaaga foosha xun ee gurigayga ii dhaafnayaa marwooyi maryan ma timid allah i caawiya i badbaadiya maryan ayaa i garaacayse Allah! Wah! Maxaa kugu dhacay maama Cali? Allah! Allah hooyo! Maxaa dhacay? Maxaa sibirka ka qabanaysaa? Allah! Ha, aniga xitaa waa la yaabanahay. Waxa ku dhacay islaanta? Allah! Allah! Maryan ayaa i qaraacday, way xanaaqday, oo Maryaha ayay tuuratay. Markii aan ka diiday inaan qado u raaco, way bilowday inay i qaraacdo, oo iyada ka cararay. Markii aan dhulka ku dhacay,
كدبنا مركز بين أربع شحوق لي ورفتي يا محاي ما أنيقة الله محا داعي مريان محا داعي محا سيدا سوسا ميسي بين بشيغي سابع مضى فرما سارين أنيقة بسم الله ومحان دولك اسكو وطورا وان داوع وراسنا هدي ايسان وحكا جرين بسم الله قف نوعك لا اهياتها ايضا ما هخفك نوعك لا اه اذيق ايا نوعك لا اه مريان هاي محاي دو كل عيني فضل ازلجي الامانتين اعودي بالليستا علي والله واد ارتقعن ومقادنا نيقا مريان قريقا اد هلو بان وضهد لي دوناي هوي سوكا قعنتي اذا قبسسي ادو سوكا عدي waad samtahay wiilkayga waad mahadsantahay ma aqaan sidaan noqon lahaa hadaan xilli fiican ii iman oo aadan iga soo gaari lahayn naagtaada maryan way qaraaci lahayd way qaraarsantahay آمنة آمنة وانكو بريا اقفر البابك آمنة محي البابك وحرتي نمعو نمعو واتاس ألابتها دي شوفلي تركاقي يهوبكاقي با orod iibso oo nolol cusub ku dhiso idaaf ma ku raba aniga iga dheero amina maxaa jira ma waxaad filaysaa inaan kula noolaado adigoo dilay wiilkaygii jooflow idaaf aragaaga i dhibaaye amina aniga laftayga xanuunku waa kula dareemayaa aniga waa wiilkaygii ayaan waayey waqti aan kuugu beer jilay camahayo aniga iyo adiga waa inoo kala dhammaatay bas weeye orod idaaf jooflow wejigaaga iga qari نقدف آمنة الباب كفر أن جذها سوقلة سأن أود هذا النوع وحيد لمن أنا كأن كله هذا اللي متشرين شوفله فرين أيان ربع شوفلو ما يمقلسه بس هو نقول كلوت نبدأ يعني هذا كم يسار كيرنو آمنة آمنة الباب كفر وأنك بري يا آمنة سهانكا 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 نورشا واه واه تاسين وحي هيد حلقات عجيبة أمينة وحي قاتين كتاغنتا تشوفلي ووحي ربتا فرين عانا سيدوك لا أريني إن ورفاء ذي حفيسك قدوميها قبلك سيو هشيس ولقلو أموغانين إنا ديجي ستين حلقات صوصع التسيادو غاتي شيكوين كاس إيكوك لا أوبضن intii lagu jiray xalqadani waxaan arnay qoys burburay waxaana sababta lahaa badeecooyinka sida qarsoodiga ah lagu soo galiyay ee suuqa madow waana midaan halka ay salka ku haysay su'aasheenna xalqada maanta saameynta badeecooyinka sida qarsoodiga ah lagu soo galiyay ayaa laga dareemayaa daaqsan maadaama oo ay si toos ah u saameynayso qoysaska amina waxaa geerida abshir ku eedeynaysaa joofle sababtoo ah joofle ayaa iibinayay qoryaha فرين اي ربطا مو ملينسا انو قومنتا ان آمنة اي عفيسة جوفلة مو ملينسا انو قومنتا ان آمنة اي عفيسة جوفلة هدي اي جوابتا ذو هاتا اي سبب هدي اي ما يتاين سرع اي سببتا فضلا نلو ذاك فكر كاغا سدح ذا جوابود اي غفيا وحي فرصد اولين ان اي كوكو ليستان كاركا تلافن كالوغو شبتو فرين قرال قابا سبلاش اهنو غو صدر نمبر كسدح شان افر كبرو مقعاقي دعدا دي ماشي اتشوكتد وين فرحت قلنتو انتا انا فكر كاغو اغانو واتكم مهسنتا اي ديجيسيقى حلقدا والانتينو واتو الضوات كصوصع دا اسلاح اللي غان نبت قليو ساحا ساحا اطوانيو سانتان لو ديبو سوكا ساحا شوان